sidee loo sameeyaa muuqaalkan oo kale? Haddaad dhowr bilyan oo lacaga ururiso, waad isdhibtay una you will die, waad ka tegaysaa. Adunbaa ismashquuliyeye, waad ka tegaysaa. Sidaad arkaysaan, muuqaalkani waxa uu leeyahay qoraal dhaqdhaqaaqaya iyo sidoo kale waxa uu leeyahay emojis, wax loo yaqaano muuqaaladan oo kale waxa loo yaqaana lyrics. Muuqaalkan waxaynu ku samayn doonaa mobaylkeena inagoo isticmaalana, gaar ahaan barnaamijka loo yaqaana CapCut ayaynu ku samayn doonaa. Waana muuqaalkii toddobaad oon kaga hadlaynay barnaamijka loo yaqaana CapCut. Barnaamijkan oo boqolkiiba boqol firi ah, haddii aad xiiseynayso commentiga ugu horeeya insha allahu tacala aad kala digi doontaa. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay muuqaaladii hore, commentiga hore aad ka daawan doontaa insha allahu tacala, linkeeda yaala. Kusoo dhawaada muuqaalka. Soo dhawaada mar kale saaxiibada qiimaha badan, insha allahu tacala muuqaalka waxaan kaga hadli doonaa sida loo sameeyo captioniska, sidaan hore u soo sheegay, sida loo sameeyo lyrics-ka baan ka wadaa, ama qoraalada halkan soo istaaga oo mar walba ereyada uu qofka meesha muuqaalka ka muuqda uu leeyahay ama uu afkiisa kaga hadlayo halkan run ahaantii mar walba kasoo muuqda. Sidoo kale waxaynu raacin doonaa waxa loo yaqaano emojisyada, ama emojiska wax loo yaqaano raacin doonaa inagoo isticmaalana markaa mobaylkeena. Marka ugu horeysa, haddaba barnaamijkan hore inu uga soo hadalnay, muuqaaladii sicidda u baahan commentiga ugu horeeya kala digi doontaa, ay ka daawan doontaa. Sidoo kale application-kan oo boqolkiiba boqol firiya commentiga ugu horeeya insha allahu tacala linkiyada yaalla ayaad insha allahu tacala ka heli doontaa. Sidaa awgeed, halkaa inaan ku fogaado ma rabo, waa haddii aad fahan mooyda, haddii aadna fahantana waa alxamdulillah, nala soco baan uqleenahay. Marka ugu horeysa waxaan tegi doonaa, hal mar baan muuqaalka taaban doonaa, qaybtan timeline-kan taaban doonaa, timeline-ka waan aqaanaa. Hal mar markaan taabano kadibna xaggan aan socon doonaa ilaa aan gaarno meesha ay ku qoran tahay, allah mustacaan, meesha ay ku qoran tahay mask. Maskiga hor shalay baynu kasoo hadalnay, maskiga ciddii nala socotay ama muuqaaladii hore soo daawatay. Okay, maskigu waa u furmaya hadda. Kadib markuu maskigu kuu furmo, qaybahan oo dhow hore inuu usoo sharaxnay, laakiin halkan inuu ku dhufan doona ay ku qoran tahay split. Split-ka ay ku qoran tahay marka kugu dhufano, hoos baynu usoo dhigi doonaa split-ka, kadibna halkan baynu qaban doonaa. U fiirso hore inuu usoo sharaxnay qaybtan lafteeda, saas baad runaanti ka dhigi doontaa, saas oo kale, isla qaabkaas oo kale ka dhigi doontaa. Okay, saas buu ku wacan yahay. Kadibna halkan calaamada tiktok ku dhufan doonta halkaas. Okay, intaa kadibna runaanti muuqaalka dad balay garayso codkiisa runaanti dhegeysan kartaa. Marka waxa weeyaan muuqaalkani balay garayn doonaa, balwaan dhegeysan doonaa, kadibna ereyada uu leeyahay baynu halkan ku qori doonaa inagoo runaanti mobaylka isticmaalana. Sida awgeed, muuqaalka marka horeysa aan balay garay, haddaad dhowr bilyan oo lacaga ururiso, waad isdhibtay una you will die. Okay, intaasaynu qori doonaa si tasdiya ama tijaabo ah, ama intaasaynu barawayn doonaa. Laakiin waxaa run ahaantii aan marka ugu horeysa kuu sheegayaa in laba qaab aynu u samayn karno markaynu barnaamijkan isticmaalayno, aynu u samayn doono lyrics-ka. Qayb ay tahay qayb inaynu gacantina inagu ku qorno, qaybna isagu automatical u qoro waxyaabaha uu ka taganayna waan dhammaystirno. Sida awgeed, bal qaybta aynu gacantina ku qorin aynu horeysiin doonaa halkan tagas ay ku qoran tahay marka ugu horeysa aan ku dhufano. Tagas markay qoran tahay ku dhufano, kadibna ar tagas halkay ku qoran tahay ku dhufan doonaa, kadibna tagas halkan u iman doonaa, kadibna qoraalka halkan inuu ku qori doonaa. Tusaale ahaan, waxaan qorayaa u fiirso, kadibna qoraalka waynu qornay. Qoraalka markaynu qornay calaamad tigta siinay, qoraalku aad buu u weyn yahay, xagga sarena uu yaalaa. Kadibna labadeena farood inagoo isticmaalana aynu qoraalka intaas select karayna, aynu saa saas isugu soo jiidi doonaa. U fiirso, hal mar baynu taaban doonaa, kadibna saas aynu usoo jiidi doonaa. Kadibna markaynu yarayno waan toosin doonaa, haddii markaa inaga qalloocdo inagoo farahan uun isticmaalayna. Okay, kadibna halkan aan keeni doonaa, u fiirso. Kadibna waan balay garayn doonaa. Markaynu balay garayno ereyada, marka uu oraahda yidhaahdo inuu ereygu uu bilaabmo qoraalkiisu, isla markaasna aynu istaajino marka uu ereyga hadalka afkiisa uu ka dhammaystirmo, waynu balay garayn doonaa, waynu isku edit garayn doonaa, ama waynu isku magarata codkii waxaan isleegaysiin doonaa iyo qoraalku timeka uu socday inuu isleegaysiin doonaa. Sida awgeed, marka ugu horeysa waan balay garayn doonaa, waana tijaabin doonaa. Haddaad dhowr bilyan oo lacaga ururiso, haddaad dhowr bilyan oo lacaga ururiso. Okay, sida kuu muuqata qoraalkii codku ay wada socdaan, kadibna halkaa markuu codku taagay waynu halkaas aynu ku dhufan doonaa splitka, kadibna qaybtaas aynu ku delete garayn doonaa. Dib usoo dhegeyso, haddaad u fiirso, dhowr bilyan oo lacaga ururiso. Okay, markuu hadalkii dhameeyay, qoraalkiina meesha uu ka dhaqaaqay, halkan soo taagnaa, qoraalkii halkan soo taagnaa meesha uu ka dhaqaaqay. Mar kale aan kugu celiyo, u fiirso, haddaad dhowr bilyan oo lacaga ururiso. Okay, haddana facebook kale inuu bilaabanaa, u fiirso, waad isdhibtay una you will die. Okay, intaas laga bilaabo aynu insha allahu tacaala aynu hal mar koobiyin doonaa, waan soo koobiyeysana, kadibna qoraalkaasaan soo qaadi doonaa, halkaasaan soo dhigi doonaa. U fiirso, waad halku ereygu ka bilaabmayo,
وينو قرال كنا قبل عام أوفيسو once نبتي هنا you will die كدبنا قرال كهرا ماشي نوكو قرال كهرا وينو لبم مرسا أو تهابنا كدبنا هل كهرا وينو نخدو فنا أوفيس هل كاس وينو نخدو فنا قالين كا كدبنا وينو قرال كان تترنا ريد ولي وينو ماشي كقرنا أوكي كدبنا علامة تكتسي أوكي أنت كدبنا أجمل قرال كان قرنا أوفيس لا بدأ يرسيد الصباح يا دور بليون ولا عجا وروريسو once نبتي هنا you will die You will die. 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 You will ee sida ugeed waxa kale inuu ku soo dari karnaa halkan waxaan hoos dhigi karnaa emojiyo ka hadlaya qoraalka ama qoraalka la macna marka emojiyadana waynu baran doonaa qofka aan garanayn hadii aad garanayso alxamdulillah ee laakiin waxaan rabaa inaan labadan qoraal iska tirtiro oo aan idin tuso qaabka automatika ee run ahaantii loo sameeyo sida ugeed labadan qoraal baynu iska delete garayn doonaa kana wan delete garayn doonaa kana wan masixi doonaa ama tirtiri doonaa okay inta kadib waxaan sameyn doonaa halkan inuu ku dhufan doona ay ku qoranta auto caption isku halkaas ay ku qoranta halkaas inuu ku dhufan doona kadibna waxa weeyaan english ka original luqada fara badan ba ku jira halkan taabato ee marka waxa weeyaan luqada halkan ku jira jira laakiin looma baahna waxaan ku noqon doonaa continue in oran hadu english ku halkan ku dooran yaa dii kalena english ka soo dooro sida ugeed marka halkan inuu ku dhufan doona halkan ay continue in ku dhufan doona kadibna waxa weeyaan caption iski buu bedelaya ama qoraalkii uu meesha keenaya lyrics ka ahaayo meesha keenaya marka waxa jira gaab fara badan buu sameyn doonaa bacda ma luqada Soomaaliga aanay ku jirin luqadaha halkan ka muuqda ama applicationka ku jira aanay ku jirin marka waxoogaa ingiriisiga halkan ku soo qori doonaa sida kuu muuqatay run ahaantii halkan buu ku soo qoray wakaas sida awgeed bal hadeen marka la bilay gareyno waxa weeyaan qoraalku ku hoos qormaya bal u fiirsani bal hadaad dhowr bilyan oo lacag ah ururiso once nibtay una you will die sida ugu dhow waxaanu sameyn doonaa sida kuu muuqata run ahaantii qoraalada halkan yimaadeen halkan ay yimaadeen ee halkan timeline kana way yaalaan marka waxa weeyaan qoraalada qoraal ahaan way qaldan yihiin adiga dib u qori doona saxi doona laakiin waxa lagaaga baahan yahay waxyaabaha qaldan ina saxdo meelaha uu ka tageen in adigu kuwan koobiyo dadku wana isticmaasho adigoon farta sayskeega aan bedelay farta waa in isku wada saysa hataa qurux badan laakiin dad waaweynaysanayso ama kalarka bedelayso adiga run ahaantii dooqaaga tahay qaabkaad farta ka dhigi doonto laakiin qaabkan standard oo aad iyo aad u fiican farto ay tahay anuu sidan ayaan isticmaalaa marka ugu horeysa halkan inuu ka bilaabi doonaa wuxuu leeyahay hadii aad dhowr bilyan ururiso bay markii hore ay soo argamaysid marka bilyaniskii ma garanaysaa uu saxay laakiin qoraalada inta kale uu qaldan sida ugeed halkan inuu hal mar taaban doonaa kadibna marka inuu hal mar halka taabano kadibna halkan inuu ku dhufan doonaa u fiirso halkaas kadibna qoraalka halkan yimid kadibna qoraalka af Soomaali caadi sax marka inuu caadi saxna loo baahanyo fiirso kadibna qoraalka qorto kadibna calaamada check mark ee ku dhufo u fiirso marka laad ku dhufan u fiirso qoraalka af Soomaali uu noqdo okay qoraalka af Soomaali uu noqdo sida halkan kaaga muuqata sida ugeed qaybta kalena waa taaban doonta yadna hal marba taaban doonta kadibna yadna waxaad bedeli doonta u fiirso qoraalka af Soomaali baan ka dhigi doonaa okay u fiirso hadda marka la soo balay kareen doona labadii muqaal sida noqdeen sida kuu muuqato ka marka uu sheekhu hadlayo hostiisa ku soo qormaysa sida kuu muuqato marka inuu balay kareeno sida ugeed halkan wax soo hoos dhigato sidoo kale emoji soo hoos dhigato tusaale ahaan hadda dhowr bilyan urursto marka uu leeyahay halkan tagiska ku dhufo inta dul timaado kadibna halkan emojiga ku dhufo halkaas u fiirso kadibna emojiyada lacagta halkan laga baaray halka search-ga hoose ayaa laga baaraa kadibna waxaad ku qori doontaa halkan aad ku qori doontaa maani ama lacag baa ku qori doontaa kolba luqada isticmaalaysa ku qori doontaa dad carabi isticmaalaysa carabi umad ku qori doontaa kulli af Soomaali de kuma qorna sida kuu muuqata kadibna waxyaabahan emojiyadan lacagta taaban doontaa kadibna halka calaamada check markiga saari doontaa kadibna marka la taaban doontaa kadibna hoos baa soo riixi doontaa u fiirso haa kadibna waxa lagaaga baahan yahay emojiga halkan soo yaala emojiyada halkan soo baahan lagaaga iyo qoraalku in isla jaan qaadan oo hal mar ay wada dhamaadaan hal marna ay wada shidmaan sida ugeed hal mar ayaad tan soo qaadi doontaa taaban doontaa kadibna xagana soo riixi doontaa labada runaantii timeline kuga isleegaysiin doontaa kadibna haduu qaybtani dheeraato qaybtana xagana soo riixi doontaa haddaad runaantiisa u weynaysana waxaad isku leegaysiin doontaa sida adigu aad jeceshahay adigoo jiid intaad hal mar saa u select karayso saa waxoogaa u yara jiida koornaheega qaybta kalena saas oo kale ka yeela kadibna bilay garee balse qaabkay noqonayso
hal mar bay wada dhamaadeen, haddana qoraalka kale yimiday. Halkana qoraal kale aad la iman doontaa, waxaad la iman doontaa emojiyo kale, haddana halkan artagas ay ku qoran tahay ku dhufto, kadibna halkan emojiga ku dhufto, kadibna halkan aan ka baaro tusaale ahaan maxaa dai lagama heliyo kelmadaas, laakiin skeletal baynu ka heli doonaa, ama lafo lafo haddaad u baahan tahay. Dhimashada maxaa lagu xusuustaa? Waxyaabahaas oo dhanba lagu xusuustaa. Sidaa awgeed halkan ayaa saa usoo riixi doontaa, u fiirso, isleegaysiin doontaa, kadibna emojiyadiina way hoos yaalaan sida kugu muuqata. Eeg, ufiirso, ufiirso, haddaynu bilay garayno. Okay, qaabkaasoo kale runaantii loo sameeyaa. Marka emojiyada waa iskaga tegi kartaa, muhiim ma aha, laakiin inta badan imika aad baa loo isticmaalaa waqtiyadan casriga, aad baa loo isticmaalaa dadka soomaaliga lyricska aadka u yaqaana, iyo dadka kale ajaanibka adduunka joogaaba sidaas ayay u isticmaalaa marka baraha bulshada la joogo. Marka waxa weeyaan dhulkan oo dhan haddaad gaab fara badan ayaa ka maqan, waxaad kookoobiyeysan doontaa un tagaskan hore, waayo tagaskan hore waxa uu leeyahay size isku mida ayuu leeyahay, waana tagas standard oo qurux badan oo caddaana oo aad u iftiimaya runaantii kasoo muuqda meesha background-kayga aan madowga aan ka dhigay. Marka si fiican buu qofku indhaha uula helayaa qoraalka iyo emojiyada iyo muxuu ahaayo codka qofka iyo muuqaalka wada socda. Marka codkana inta badan mixer baa lagu daraa. Marka codkana insha allahu tacala qaabka mixer ama loogu daro cod yaroo qiira oo ka dambeeya insha allahu tacala muuqaalada dambe insha allahu tacala ku baran doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahanteen insha allahu tacala. Marka haddii aad muuqaalkan fahmi weydo, waxaa muhiim inaad muuqaalada hore soo daawato, commentiga ugu horeeya ayay yaalaan. Sidoo kale applicationka muuqaalka boqol firiya commentiga ugu horeeyaad ka heli doontaa. Applicationkaas waxa uu ku geyn doonaa linkiga applicationka, waxa uu ku geyn doonaa bartaanu ku leenahay telegramka, ku soo biir, kadibna halkaa kala deg, halkaas waxaa ka heli doontaa applicationa fara badan oo free ah. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican isugu fahanaytan. Intaynu ku kulmi doonaa casharkan oo kale lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.